heshiiskii labaad ee safkarad ayaa dhex maray Soomaaliland iyo Israa'iil. Shardiga koowaad ee ku xulan heshiiskan ayaa ah Soomaaliland inay hesho aqoonsi caalami ah, Israa'iil la ay ka hesho marsada birbira fariisin military oo ay ka waardiyeyso maribiyoodka Baabul Mandab iyo gacanka cadmeed oo ay u aragto inay tahay goob istaraatiiji ah. Heshiiskan oo ah mid daah dabadiisa ilaa iyo haatan laga wado ayaa warbaahinta xuquuqeed ay hore uga tabisay warbixino ku aadan, iyadoo ay ka faalloodaan wargeysyo laga leeyahay waddanka Israa'iil kuwaasi oo daah ka rogay haatan in safkaradku uu gebagebe ku dhow yahay Soomaaliland iyo waddankanina ay yeelanayaan gacansaar dhow. Heshiisyada halista badan ee geeska ka dhalin kara xasilooni darrada nabadgelyo iyo siyaasadeed ayaa Soomaaliland ay ku sii tallaabsanaysaa sannadkan aynu ku jirno 2024. Oo raad goobaysa in ka badan 3 iyo 30 sannadood oo lasoo dhaafay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah. In ka badan 740 kilomitir oo ku teedsan gacanka cadmeed ayay Soomaaliland maamushaa, kaasi oo haatan casiiska ah caalamka si weyna ay quwadaha adduunku u quudaraynayaan inay Soomaaliland gacansaar dhow la yeeshaan, sida oo kalena ka helaan marsada birbire ee maribiyoodka sii kulaalaysa muhiimka ah fariisin military. Heshiiskan qarsoon haatan u dhexeeya Israa'iil iyo Soomaaliland oo ila wareedyadu ay sheegayaan in laga gaaray isafgarad buuxa, uuna baahiyay mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee waddankaasi oo lagu magacaabo Post Jerusalem, ayaa waxa aasaasi iyo buddhigu ah 3 qodob oo ay Soomaaliland kaga bedelanayso fariisinka military ee sii kulaalaya biyaha gacanka cadmeed, waxaana kow ka ah aqoonsi caalami ah inay ugu dhawaaqdo Israa'iil Soomaaliland, taasi oo baadigoobka ay Soomaaliland ugu jirto aqoonsi caalami ah, iyo in calankeedu uu ka babado xarunta qaramada midoobay wax weyn ka qabanaysa. Lambar 2, Israa'iil inay xulufadeeda iyo dowladaha ay saaxiibka yihiin ee wada shaqaynta leeyihiin u soo jeediso inay Soomaaliland aqoonsadaan. In ka badan 20 dowladood ayaana ay Israa'iil saaxiib yihiin oo wada shaqayn hoose oo diblomaasiyadeed ka dhexaysa. Tanina waxa ay noqonaysaa tallaabo kale oo guul taariikhiya u horseeda Soomaaliland. Lambar 3, in kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka la dhiso si fakhriga iyo shaqo yaraantu ay uga yaraato Soomaaliland. Dhalinyarada ayaa helaysa fursado waxbarasho iyo shaqo abuur oo isdaba jooga, maadaama oo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliland kor loo qaadayo oo ay maal gashanayso dowladda Israa'iil iyo dowladaha kale ee ay xulufada yihiin kuwaasi oo si toosa u garab siinaya cid kasta oo waddankani garab siisa. Heshiiska isafgarad ee ilaa iyo haatan daaha dabadiisa ee aan si rasmiya wax badan looga ogeyn ayna ka faalloonayaan wargeysyada waaweyn ee waddanka Israa'iil ayaa 3 qodob ay ku bedelanaysaa fariisinkan military oo meel istaraatiijiya ku yaalla, iyadana waqtigan xaadirka ah marka loo eego dagaalada ay ku jirto muhiim u ah. Isafgaradkan qarsoon iyo kii ka horreeyey ee dowladda Itoobiya ay la gashay Soomaaliland ayaa haddii ay si wada jira u guuleystaan horseedaya aqoonsiga ay Soomaaliland baadi goobaysay 3 iyo 30 sannadood ee ugu dambeysay.